qoondada horta waa loo baahan yahay inta dalal oo dagaal ka soo baxeen dumarkooda qoonda ay ku soo galeen maxaan ku dhahay siyaasadda waa arin xun umaan arko laakiin waxa aniga hadda waqtigan xaadirka aan u arkaa macquul inay ahayn waxa ay ayadoo la leeyahay qabiilada dad lagu soo xulaayaa oo 4.5 sababtoo haddii qabiil wax lagu soo xulaayo musuq maasuqa waxaan ku xiran lacagaal raba dumarkana lacagtaas ma bixin karaan marka waxa la rabaa in gees liskaaga wareejiyo oo ragga lacagta hayo lacagtaas laga qaado laakiin haatan guddi doorasho ayaa la sameeyay ciidii ama qabiil han noqoto ama han noqdo maamul goboleed ciidii gudbin waysa qoondada dumarka waa lagu celinaya liiska dad badan oo ka qaylinay waan arkaayo dhahayo in way anaka ajnabi ay maaratay noogu talinayaan way leeyihiin qoondaha la suubiyo oo dumarkan qorta noo lagu gelinaya isla arintaas adiga sheegay dadka ka soo horjeeda qoondada waxay leeyihiin Mareykanka kama dhicin Yurub kama dhicin wadan qoonda ma jiro boqolkiiba inta la leeyahay dumarku way dadaalaan meel way galaan laakiin qoonda kuma yimaadaan horta hore 4.5 ka naftirkiisa aba qoonda ah soo qabiiladan waaweyn dadka laga soo xulaayo rag laga soo xulaayo qoonda way qabiil kasta qoonda laga soo loogu soo xulaaya marka saas maadaama ay tahay dumarkana ay qabiilkooda qabiil gaar ah leeyihiin qabiilka lixaad la hayo يا أودي إذا مركّ إن قنداس لو استعمال ما دام 4.5 كجو قندو كسلسي هاي مركّ ما دام أن أجنهاي إن دم مركّ لو أجلاندون إنيزيا صد صاقران والوقص بين وحنا وح لو تاكسنايو تلعب القاضي واي وربحنا بدنا نأخري وحموجنا يان إن كقيب قلك دم مركّ هجامينته عقبتكوا يهين دم مركّ لفتولا arintaas arin Soomaaliga la qusaynayso ma aanu adduunka meel kasta oo tagtay haddaba Mareykanka Hillary Clinton dhibaatadaas ay haysato meel kasta oo qof dumar ah ay ka soo jeedo ama ay rabto inay maarday ay kaalin ka ciyaarto dhibaatadaas waa la kulmaa dumarku waa jiraan qaar aaminsan in ay shaqadan dumarka ay u oolin gurigooda inay joogaan ilmahooda ay korsadaan taasna waxaan aaminsanahay maarta xaq ay u leeyihiin fikradooda laakiin dadku ku qasbin haddii qofku gurigiisa rabo inuu joogo qofkii kale rabo inuu dad waxa u qabto in asigana ayadana ay dib loo soo celiyo oo liiraado hadaad saas ogolaanaynin in waa lagu la dagaalama waxaan u arkaa dib marka misleedahay maadaama wacyigelin badan loo baahan yahay arrimahan qoondada ah dib ayaa loo dhigi lahaa wacyigelin oo ragga iyo dumarka laga hormarin lahaa bulshadii oo diyaar ah oo bisil ayaa talaabooyin noocan la qaadi lahaa oo loo keeni lahaa hadda waxa Soomaaliya ka jiro waa joojoob socdo sababtoo 4.5 na dastuurku ma saleysno dastuurkii ayaa la jibinayaa ma fahantahay marka maxaa u diiday qoondana in ay dumarkii loo ogolaado maadaama wax kastaba laad lagu dhuftay oo la leeyahay in hal joojuubiyo hal la wado marka waxaad leedahay dadkii dhan joojuub iyo dhibaato iyo qas ayaa lagu socdaa annagana qayban ka noqonaynaa qaska waxaa lagu yiri society-ga dumarkii ragga isku siyaa loo joogaa Soomaa ahan meel oo wax laga qasaayo waxa laga yaabaa dumarkaas inay wax ka saxaan marka adiga muddo dheer ayaa dibadda ku noolayd mar dhowna Muqdisho ayaa tagtay waatii aad soo laabato halkan kugu wareysanay marka haatan Nairobi aan wada joognaa mahal goormaad ku laabanaysa Muqdisho ama dalkii anigu insha Allah mar dhow waaba soo guuraba markii ay doorasho la galo waa ay dadkii meesha haday wax ka soo saari waayeen markii la soo safray oo la soo ordi jiray anigu laakiin markaas aan badalka u sii socdaayo